gudoomiyaha ku meel gaarka ah ee xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdi Qaadir Jirdow shir jaraa'id ku qabtay xarunta guud ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay arrinta u dhaxaysa ganacsade Axmed Cismaan Geelle iyo sidoo kale dawladda wadanka Djibouti oo maalmihii la soo dhaafay si weyn loogu hadalhayay gudaha Soomaaliland isagoona sheegay in aanay Soomaaliland arrintaasi dhexdhexaad ka ahayn waxana hadalladiisi ka mid ahaa muwaadin Soomaaliland weey nin dalkan iyo dadkan laga xiga maaha waa maalgashadaha ugu weyn ee Soomaaliland maalgeliyay iyadoo cid kale lacag iyo shirkada ajnabiga ah ninka Coca-Cola keenay 20 milyan warshad ah oo maantana halkay marayso iyo market ka haysto iyo potential earnings keda marka la eego 400 milyan maanta lagu qiyaasiyo uu garnaqsaday annagu sidii xukuumadda waxay hadashay shideen bankiga dawladda Djibouti wakiil ka noqday waxaan taariikhda la arag walaal macal baa dhacay nimankii dhexdhexaadka noqon lahaa ee weliba muwaadinkan xaqiisa u dooni lahaa way xukumeen madaxweynahana xukumay afhayeenka madaxweynuhu madaxtooyadu xukun hadlaa afka madaxweynaha wuxuu xukumay wuxuu yiri waa tuug dambiile ah oo dal shisheeye soo dhacay oo halkan la soo galay wuxuu ku eedeeyey inuu xasilloonida darro dalka ka abuuray wuxuu ku eedeeyey inuu ictiraafkii dib u dhigay wuxuu dhimay madaxweynihii aanu dooranay ee ummaddu dooratay inuu maanta dowlad shisheeye Djibouti waa dowlad shisheeye ama aan walaalahaana madaris aanu waynoo kale xadiisantii sovereignty-geenu laba qaran oo darisaynunay laba qaran oo isku milmoomanihin waxa dhacday inuu wakiil xukuumaddu iyo madaxweynuhu u noqdeen dowladda Djibouti waa aad iyo aad looga xumaado ummaddiina kala qaybisay qarannimadeedina shaki gelisay lagama filayn maanta inay xukuumaddu mowqif ka qaadato waxay ahayd dowr shariif inay qaadato oo dhexdhexaada oo arbitration ah oo isu soo jiida oo xog ururisa intii ay ka gaabisay maantana wax lagu aaminayaa oo arrintaa lagaga aaminayaa ma jirto cid uga fadhida inay go'aan wanaagsan oo dhexdhexaada iyo tallaabo wanaagsan qaadana ma jirto waa dhinac nin dhinacin haddii arrinta ma geli karo waxaa jirtay warbixintiisii anigu dee idin fasiri maayo waa wada maqasheen oo waa haysaan waynu ognahay inaanu baanadee hawlyaraan lacag ku bixin markaad baan lacag ka qaadanayso damaanad baa la dhigaa rahana oo isagu soo qiimeeyo oo intii ku siinayeen ka badana waa qaynuun dowliya arrintaas isagii banka ka dhaxaysa hantidiisi halkaa taalay ee banku la wareegay inay dhammaysatay 20-kii inaanay dhammaysan Axmed iyo bankay u taala waxa xukuumaddani wax kaga leedahay oo meel ka soo gashaa ma jirto waxa timi Axmed hantida ka maqan waa nin muwaadin reer Soomaaliland hantidu halkaasay taalaa hadday dowladdii Soomaaliland iyo madaxweynaheedu Djibouti wakiil ka noqday deetaana wakiil ka noqday ninka wixii saa u doono oo dhexdhexaada ka galo hayrada war ninkan waxba ka maqane ka dow baxa ma aha in leeyahay Axmed oo ugu dow baxa 188 milyan ayuu sheeganayaa inay kaga maqan tahay dowladda Djibouti waxay ahayd xukuumaddu taana inay ka hadasho waxaa jirtay qaabka maxkamadeena loo soo mariyay uu Axmed kaga cawday ninkii wax loo sheeganayo ahaa dowladda Djibouti hadday go'aan maxkamadeed keentay oo banku keenay deyn la wadaagay lama wadaagin hay'adihii oo dhan bay soo martay waxay u timi maxkamadii rafaanka manu ogeyn loomana sheegin waxay haydun go'aan degdeg inta la gaaro leeyahay Axmed waxa uu la xiray ee doobax maantana arrinta maxkamad
سومالي لاندو لوغ آميني يا مجرتو غو آن كي سو سارتانا غو آن سعونا يماها نيكي نيو دعاني هاي دع دوشينا لوغ مقرمو وامرتي سوماليا دع دوشي لوغ مقرمو دولد سومالي لاندو حنو لين هاي أرنتا واتكو عيبودي واتكو جبتي ميل حمبا تكتاكتي لأدحادنا كمتيهيد هذه المحكمة هذا نعيد آميني سامانتا وأوران إيسان دولد هام بان كوكلينا هي محكمة قرصور بان كوكلينا مجرته فحلوب باهن ياهي أحمد ومغلي سيناد الكيسي وحن كو سوقنا نادا ياهي سوقوا الشيئين ولو دو بحيي ياهي يدو حاصل المكمة غينيهين إنو دو بحيي ياهي هلا قدو بحو حرير محمد كوسار ستار تي في هرقيسا.